madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo maalmihii la soo dhaafay kulamo ay kaga socdeen magaalada Kismaayo ayaa soo saaray warmurtiyad muujinaya qodobbo ay ku heshiiyeen labada maamul goboleed isla markaana ay qayb ka yihiin xoojinta iskaashiga dhinaca amniga la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada iyo walaac xoogan oo ay ka muujiyeen xaaladda abaarta ee ku dhifatay guud ahaan dalka gaar ahaan deegaanada labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa sidoo kale waxa ay warmurtiyadkoodan ku soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha siyaasadda doorashada, waxaana labada dowlad goboleed ay hoosta ka wada xariiqeen baahida loo qabo in ay dalka ka qabsoonto doorasho ku salaysan hufnaan iyo daahfurnaan isla markaana dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaataan sidii loo hirgelin lahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland Xuseen Xirsi Axmed ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyadka ka soo baxay shirkan ay maalmihii la soo dhaafay lahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee ka socday magaalada Kismaayo. Shirar iyo wada tashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyay abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hannaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqeyn iyo wada tashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1. Abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha daahsan ee saameeyay guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad degdeg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahadceliyey dadaalada hadda socda. 2. Amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3. Horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab. Waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4. Xoojinta hannaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hannaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 5. Doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Labada dowlad goboleed waxa ay ku heshiiyeen in ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan xoojinta amniga, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo xoojinta hannaanka federaalka ee dalku ku dhisan yahay. Curin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.